محكمة عيدة مدى قلب كسيدة ايا افريستي ذي سنة لو هستو ان او فلال امنكا جيسي قدها مقالة عاصمة مدى اه مقدشو حدق لعيس احمد علي او اها باريه كيسكن او سو بندقاي باريستا هي ادى سي اي دي دا ايا سيدان يري كدي باريستا انا وحانو باهاني ان ان وحوغة بلان كهلو ذي سنة وحان لو بداقني وردونك بوليسك مركي ان لو بداقني xogta eedaysanaha wax ay dib noogu soo celiyeen magac uu sheegta aanan ahayn oo ah Isxaaq Keero Aadan in la yiraahdo kadib magacii markaan helnay waxa aan la wadaagnay laamaha amniga ee gobollada Baayi Bakool oo uu eedaysanaha ka soo jeedo markii aan la wadaagnay waxa ay dib noogu soo celiyeen jawaab ah inuu eedaysanaha uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab xilli hore oo muddo lix sano ka horna uu ku biiray kadib waxaan haddana mar labaad ku soo laabanay eedaysanaha inaan wax labaad mar labaad wax ka qorno caddayntii labaad markii aan ka qoraynay waxaan u yeernay magaciisii saxda ahay maadaama magaca hore uu sheegtay Cabdiraxmaan ahay magaciisii saxda ahay Isxaaq ahay iska waran xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Cabdullaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay in Isxaaq Keero oo ah eedaysane falal amni loo heesto in lagu xukumo ciqaab u qalanta dambiyada uu geystay intii bam oo uu tuuray waa 10 bam iyo goobii uu ku tuuray marka la isku daro dhammaan waxay caddaynayaan oo marag u yihiin sida halis ummadda uu ugu yahay eedaysanaha maxkamadda hortaagan oo haatan ka hor 12 bam ku tuuray magaalada Muqdisho 10 goobood oo kala gedisan inkastoo uu qirtay 2 kamida in wax ku dhinteen oo midii u ahaa kii ugu dambeeyay ee rugta booliska ee yaqsiid uu ku dhuftay askariga booliskaana uu ku dhintay isbatooriyim ka madaxda ahaa rugtana uu ku dhaawacmay oo hadda maxkamad horteed uu ka marqaati furay eedaysanuhu waa mid khatar ku ah ummadda nolosheeda inta uu dilay ka sokow inta oo kale uusan qiran baa meesha ka badan inta uu haatan qirtay sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah maadaama uu horay u laayay dad Soomaaliyeed oo badan iyo saraakiil ciidamada ah si ay ugu tusaale qaataan kuwa dambe ee soo socda si ay ugu tusaale qaataan cawaaqib xumad ay ka dhacli karaan falkaan oo kale isagana ay abaalmarin ugu noqoto dembiyadii uu galay maxkamaddu waa maadsantaa qareenada uu doodayay eedaysanaha ayaa sheegay in mar walba eedaysanaha uu qiraalkiisa ka noqon karo inta aysan maxkamadda go'aan kama dambeysa ka gaarin intan ma ahan qiraalkeygii eeda waa eed uu ka noqon karo marxaladda markasta ay marayso meeshaas markaa uga tago waxaa kaloo jirta mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh qiraalka boqol iyo konton qodobka boqol iyo konton ee xeerka habka waa uu ka noqon karaa sidoo kaleeto haddii ay timaado in eedaysanuhu uu sheegto maxay qasbid tahdiid ballanqaad waxyaabo badan sida qodobka uu qabo waa maxkamadda ayadaa nooga aqoon roon maruu kaa furay socdan dhiic u bixilay xabadaa kii dhinaca kale u leexday saasaa lagu soo qabtay mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh waa muuqataa inuuna Isxaaq Keero Aadan Cali oona ahayn dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey sidaas daraaddeed maxkamadda waxa ka codsanaynaa ayada sharciga looga aqoon badan noogana daal badan inay xorriyadiisa dib u siiso oo billaahi ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida jeneraal Xasan Cali Nuurshuute ayaa maxkamadda soo xiray eedaysanahan ayay xeerilaalinta sheegtay in uu falal amni ka geystay Muqdisho kuwaas oo qaarkood ay ku geeriyodeen saraakiil ciidan Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyaha iyo Telefishinka City Muqdisho.